iyadoo laga jawaabayo cabashooyinka kala duwan ee kala imaanaya beeralayda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wasiirka xogeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Heer Shabeelle waxa uu kormeer ku tagay wabiga Shabeelle ee mara magaalada Jawhar ee xarunta dowlad goboleedka Heer Shabeelle. Wasiir Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo kormeerka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay dhibaatada ay ka taagan tahay mid ka mid ah kanaalada gobolka oo aynan haysan dayactir wanaagsan, waxaana uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay u dhibagelin doonaan helidda biyo iyo ka hortagga fatahaadaha ay ku dhibaatoonayaan shacabka gobolka. Maxaa yeelay marna fatahaad ayaa shacabka Heer Shabeelle haysto, marna waxa waaye biyo la'aan. Sida haddaa u jeedaan, waxaan joognaa webiga dhexdiisi. Webiga waxaa dhex yaalla bacaad, waa u jeedaan dhammaan webiga meelihii webiga markuu noqoy bacaad ayaa fariistay. Bacaadkaasi wuxuu noqonaa marka webiga kor ayuu soo aadaa, marna biyo la'aan waaye. Waxay u baahan tahay marka sidii fatahaadin loogu hortagi lahaa, biyo yaraantana loogu bixi lahaa, waxay u baahan tahay kanaalka Sabuun wax badan laga qabto. Kun jeerna waa ku celcelinay kanaalka Sabuun. Haddii aan hadda aan dib u habeyn zaa'ida lagu samayn karin, dayactir ayuu u baahan yahay isleedahay. Maxaa yeelay qorya ayaa ku jira, elihii ayaa wada xirmay, kuwaas waxay kalifayaan marka biyo yara in bacaadkan fariista sabab u yahay. Marka waxaan ku baaqaynaa si fatahaadaha loogu hortago, marka webiga gurana biyo la'aanta looga hortago, waxay u baahan tahay webiga guud ahaan in bacaad bixin lagu sameeyo oo bacaadkaas la bixiyo, Sabuuno wax laga qabto. Labadaas ayaa u muhiimsan ayaan leeyahay. Beeraleyda Heer Shabeelle marna in fatahaadii ay waxyeelayso, marna biyo la'aan ay dalagoodii u tacban waayaan aadan ugu xunnahay. Waxaan ku baaqaynaa dhammaan dadka daneeya arrimaha kaalmaynta beeraleyda Heer Shabeelle. waxaan leenahay Heer Shabeelle baahida koowaad hadda taagan waxay tahay dayactirka kanaalada waaweynaa Sabuun iyo Xawaadley oo wax laga qabto, iyo webigii oo sidaa noqday oo u baahan xilligan oo kale in carabixin bacaad bixin lagu sameeyo. Heer Shabeelle oo uu maray webiga Shabeelle ayaa marar badan waxaa ka dhacay fatahaado geysta khasaarooyin kala duwan oo hantideed. Mararka qaar waxaa gura webiga oo beeraleyda ahay soo wajahayaan dhibaatooyin xoogan. Sikriye Cusmaan Cabdizaki Soomaali, warbaahinta City, magaalada Jawhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.